dabayli xoogna ee maalmihii u dambeeyay ka dhacay qaybo ka mid ah Soomaaliya ayaa saameyn xoogan ku yeeshay kalluumaysatada iyo doonleyda ka jilaabta xeebaha Muqdisho. Ku dhawaad 10 ruux oo kalluumaysatada Muqdisho iyo tiro doomana ayaa lagu laayay gudaha badda, iyadoo tiro meedada ay ku soo caariyeen xeebaha Muqdisho marka iyo baraawe la arkay sida kalluumaysatada qaar ay noo xaqiijiyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo sheegay in weli lagu dhiirin laayay in gudaha badweynta ay u galaan cabsi ay ka qabaan dabaylaha iyo duufaanada dhacaya. Wallahi ilaa iyadii waxaan Cabdicasiis aad waxa la sheegayaa mataqaan. ilaa ay saddex ciyaala oo haddana marti kuwo kale saddex ayagana baraawe marti ilaa ay marka ka caariyo meedkoodii halkaa laga helay. Marka hadda waa dabaylo waa laga baqayaa badda. Wallaahi dabaysha waxay socotaa toddobaad mar bay socoy bilaabataa ay guushaa, toddobaadna way guushaa, toddobaadna way tibaataa, toddobaadna way guushaa. Marka hadda bilaha waa bilihii marti istaqfuruuga marti badda dabayladii marti saameynta ay marti khatarta haa way ka xogeyn haa habeenkii Khamiistayd habeenka Khamiistay bilaabatay ilaa hadda way socotaa alxamdulilah. Horta saameyn waa yeelatay, dad baa naf iyo maal ku tibaayo oo sida noola sheegay doomankan faraboodyada adiga afar doomood iyo raggii saaraya qaar la laayahay sida noola sheegay, inkastoo qaybna laga helay xeebahaas oo adiga fogfog. Alxamdulilah anuga horta cabsi iyo qalqal waana gelisay oo waxaa waaye meesha naf iyo maal aa loo diraa afar raga iyo waxaa waaye maal adiga hanti aa saaran badan. Waxaa waaye dabaylo saa'ida wax xeebtan aad ku arkayseen ninka aad ku arkayseen magaalada aa ka jira badda. Waa jiraan dooman xiran oo in muddaha 7 maalin 5 maalin la xiray oo cabsi darteed loo xiray. Ag badana waa noogu maqan yihiin oo macnaha badda wadiyood ka shaqaysan jiray oo caan ah wallaahi iyada eeda ayooda dhaha ayaa ka mid ah hadda dhow iyadaa naga dhintay macnaha waafan sooma ma kubaddii waa iska dhib badan tahay dabeelada ugu aqoonay keenta hadda kan hadda doonta ugu dambeysay saddex cisha hadda adada ayaa macnaha jimcadii ahayd ee baxday haddana ma kala bar qofooda laga helay qofna waa maqan yahay dabeeladii saa'id macnaha u saa'ideen wax la dhahay hooseeya socdo hab kugu siisanaya saa u joogtay hal madag dushka madaya marka waa iska dhib badan tahay dadkana hungudiy ahay oo wallaahi hadda labaad ahaayaa kudib nadaada ugu helay kudib hadda waa fiican yihiin nolosheeda wallaahi dad badanaa maqan xala dabeelay jireen oo zaa'ida gacanta waxay kusoo gaareen raggan waa baabeen rafaaday gaareen xala waa kusoo silacnay kalluunkana silcaan ku keennay ma fahanta markaa bartaan keenna hal dooran laga siiyaa badda waanu kusoo silacnaa oka garaafa ay gaartay marka mawjadii waa badii oo kacsan waa dabeel adag ayaa socota marka oo halis ama dhowr ruux aad tadii 10 dhowr ruux aad dal wiilaasiin qaar midkooda soo caariyeen qaar ilaa dar walbaysiin inkastoo wali kalluumeysatada ay ku hoolan yihiin kalluumeysigooda ama jilaabashadooda dhanka badda ay kaga raadinayaan khayraadka Alle subxaana wa tacaala oo ku manaystay dalkeenna ayaa wali waxaa saameynteeda laga dareemayaa kalluumeysatada in ay bannaanka ka joogaan badda cabsi ay ka qabaan dabeelaha xoogan iyo duufaanta dhaceysa ee ka jira badweynta Hindiya. Onko Daadan, Shabelle TV, Muqdisho.